salaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka tacliin oo toddobaadkii baad ka daawatiin muuqbaahayaha CNA. barnaamijka toddobaadkani wuxuu nagaaga imaanayaa dugsiga sare ee Boqolsoon ee Ansaara Sunnah. barnaamijka toddobaadkani waxaanu ku eegi doonaa xaaladda waxbarasho iyo marxaladihii kala dugnaa uu soo maray iskuulka sare ee Boqolsoon. dugsigani sare ee Boqolsoon ee maanta aan soo booqanay waxaa dhigta tiro arday gaarayso 620, waxaana iskuulkan ardayda lagu baraa labo manhaj oo kala manhajka waxbarasho ee dalkani Kenya iyo manhajka waxbarasho ee dalka boqortooyada Ingiriiska. gaar ahaan iskuulkan ayaa iskuul diini ah, inta badan waxaa dhigta arday ka kala yimaada qurbaha, gaar ahaan dalalka Maraykanka iyo Yurub. mar labaad ku soo dhawaada daawadayaal barnaamijka tacliin oo toddobaadkan aad ka daawanaysiin muuqbaahiyaha CNA. halkani waa dugsiga sare ee Boqolsoon oo ka mid ah muansasada Ansaara Sunnah oo ka mid ah goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. barnaamijka tacliin ayaa soo booqday xarunta ama dhismaha iskuulka sare ee Boqolsoon ee ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. iskuulkan ayaa mid wiilasha si gaar ah ugu waxbartaan, waana iskuul boarding ah. xilligan booqanaynay dugsiga sare ee Boqolsoon, ardaydu ayaa ku mashquulsanaayeen dhegeysiga sharaxaada iyo bixinta macalimiinta, kuwa oo qayb ka ahaa sharaxaada ay bixinayeen macalimiinta. iskuulkan isle ayaa dhigtaan tiro arday gaarayso 620 arday. waxaana iskuulkani lagu bixiyaa labo manhaj oo waxbarasho, manhajka waxbarasho ee dalkani Kenya iyo manhajka waxbarasho ee dalka Ingiriiska oo loo yaqaan British system. Delicate organs in our body are always supported by a set of bones. Start with the brain, which is a delicate nervous organ. Brain is a delicate nervous organ. It is supported by the skull or dhinaca kale waxaan la kulanay ardayda ka waxbaratay dugsiga sare ee Boqolsoon oo ka mid ah goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, iyadoo nooga xog waramay heerka waxbarasho iyo mustaqbalka dhow waxa ay rajaynayaan ardaydani marka ay dhammeeyaan dugsiga sare ee Boqolsoon oo ka mid ah muansasada Ansaara Sunnah. magacayga waa Yaasir Maxamed Shariif, waxaan dhigtaa madarasada Boqolsoon High School oo hoos timaada dalada Ansaara Sunnah. waxaan ahay form 4 da sanadkan imtixaanka u fadhiisanaya imtixaanka dowladda KCSE. waxaan ahay arday horta waxaan rajaynayaa inaan si fiican u baasi doono iskuulkan. waxaa waaye iskuul hore si fiican usoo baasi jiray oo Kenyan laga kasaayo. annagana waxaan filaynaa oo insha allah alla ka rajaynaynaa inaan Queens form 4 inaga horeeyay gradekooda grade ka sarreeya inaan keeni doono, maadaama macalimiinteena allaha khayr siiyay, si fiican noo soo waxbareen, noo soo barbaariyeen. waxaan dana iskuulkan director iskuulkan Cabdirasaaq Jirna waan u mahadcelinaynaa oo garab weyn naga siiyay xagga waxbarashada, macalimiin fiican noo keenay. magacaygu waa Cabdimalik Axmed Balal, arday dhigta fasalka afraad ee Boqolsoon High School oo ka tirsan muasasada Ansaara Sunnah Trust. imtixaanka hadda aan sameeyo form 4 imtixaanka hadda sameeyo waa imtixaanka qaranka. waxaan rajaynayaa natiijo fiican
maadaama markaan fiirino sidaan usoo diyaar garoobaynay afartii sane ee iskuulkan dhiganaynay iyo sida iskuulkan magaciisa maadaama uu yahay iskuul magac ku leh kenya oo dhan markaan meelahaas oo dhan fiirino waxaanoo cad oon filaynaa insha allah inaan si fiican u baasno rajayn maynana inaan ka dib marno kuwii naga horreeyey laakiin waxaan rajaynaynaa maadaama u fiirino dadaalkiina galay hadda inaan keeni doono natiijo ka fiican kuwii naga horreeyey natiijooyinki ay keeneen ayga waa saciid cabdirasaaq cabdulaahi arday ka mid ah form four b iskuulka laayo boqolsuun high school anda ansarusunna management iskuulkan waxaa la furay 2013kii oo bilowmay 2013kii ilaa hadda waxaa waaye gradekiisa zaa'id buu u sareeyey xagga ahaan communitiga haddii laga hadlo magac weynay ka leeyihiin haddana gobol waxay ku yaalaan xaafadda la lahay kamkunji boos weynay ka haysataa haddana wax kala dhihi lahaa waxaa waaye caqabada oo sanadkan laga cabsanayo waxaa waaye ninka la soo geliyey ninka oo wasiirka ah ninka wasiirka zaa'id baa loo cabanaya inuu adkees badan yahay laakiin wax walba ilaahay baa gacanta ku haya ilaahay baa ka weyn mahadsani magacaygu waa bashiir cabdullaahi cabdi waxaan ka mid ahay ardayda fasalka afaraad form four b dhigato iskuulka boqolsuun high school waxaana ka mid ahay ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisanayso oo dugsiga sare lagu dhammeynayo insha allah dhammaantii saa wada rajeynayna iskuulka rajeynaya iyo waalidiinta maamulka ardayda dhan sanadkaneti guul baa rajeynayna insha allah inaan soo hoyino oo magaca muslimiinta ah iyo magaca soomaalida oo ku nool degmada kamkunji iyo magaalada isliiba run ahaantii iskuulkan boqolsuun ah wuxuu ka kooban yahay secular iyo islamic education oo badanaa dowladda kenya laga dhexelin within the territory and also sababta ee waalidiinta badanaa ardayda intu u keenaan waa iskuul islaami maadaama uu yahay inuu ardayga diintiisa barto uusan diinta ka dhumin uu maadigiisana barto adduunkiisa manfaco ka raadsan karo soo maadan garan soo insha allah waxaa rajeynayaa inay arday badan kusoo biiraan sanadka dambeysan soo socda according to the results last year ardayda badana way baaseen regionally iskuul sanadkan waxaad ka mid tahay ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka maxaa rajeynaysaa sanadkaneti insha allah inaa baaso oo insha allah grade a helo saa jaamacadda ugu biiro insha allah dhammaanteen iyo saaxiibadiiba guul baa u rajeynayaa wixii form four exam u fadhiisanayso magacay waa zakariya khaliif maxamed waxaa dhigtaa iskuulka ansarsuna group of schools aniga waxaa dhigtaa qaybta oo g c s ga marka sanadkana soo galay kolley faa'iidadii soo baahanta g c s ga sababto waqtigii muddada dhiga jirnay maxaa la kenya systemka way ka yar tahay waa laba sano iyo saddex bilood oo ilaa may ah marka hadda kolley anaga waxbarashada horta waa fiican tahay saa'id u fiican tahay macalimiinta macalimiin experience la waaye iskuulka managementigiisna waa fiican tahay waqtiyada oo baalkidiina breekyada iyo maxaa la dhahaa waa mid adi heer sareha waaye equipmentiga iskuulka laftirkiisa ma xumo marka kolley hadda waa la qabsanay waana la soconaa dadka badanaa meesha isku dhiganana waa soomaali iyo baalkidii dowadaha iyo wixii kala imaaday hadda marka aniga waxaa ku dadaalaya waxaa waaye inaan meeshan ka dhammaysto iskuulkan maadaama iskuulka iskuullada ugu fiican xaafada anaga dhiganna hadda meeshan nairobi uu yahay iskuul diini yahay oo islaam ah waxaa filaya inaa ka baaso meeshan aystaa ka helo kadib university scholarship waxaasaa ka helo magacayga saddex waa ibrahim cabdullaahi cali waxaana dhigtaa iskuulka boqolsuun secondary school oo ka mid a ansarsuna trust waxaana bartaa qaybta british systemka oo ka duwan ee waxbarashada oo kenya system waxbarashada kenya system iyo british waxay ku kala duwan tahay maxaaed laba sano waaye maxaaed british systemka laakiinse maxaaed kenya system waa afar sano laakiin inkastoo british system ee ka fududaha kenya system macalimiin waxaa joo specific ah oo si fiican englishkii luuqad wax walba ku fahansiinaya marka saasay u kala duwayn british systemka oo kale waxaa lagu talagalay dadka oo yacni xoogaa luuqadda englishka laga dhisaayo sidaa dadka soomaali ka imaadeen dadka america ka imaadeen dad qaarna way jirtaa kenya wax kusoo barteen oo inta maaragtaa joogaan oo wax ka bartaan marka saas waay adigu waxaad ka mid tahay ardayda kenya ku waxbarata kenya ku dhalata ardaydaadii aad la socotay ama sideed sana si waxbaranaysa dugsi hoose dugsi dhexe maanta dugsi saraa joogtaa systemkaani muxuu kaga dugan waxaa dareemaa horta systemka inuu ka yari firfircoon yahay kenya system waana waxaa meesha waxaa jooga macalimiin si fiican wax ku fahansiinayaan oo haddana casharkii duruusta kenya system ay ka fududahay inkastoo ay fududahay hooyaa marka macalimiin waxaa jooga si fiican wax walba ku kala fahansiinaya
عشر كان أنت بدل حالي سيسم كم حكفى إديستان وبرشد اللي سوق جاب مدد الله هذا الصنع حكفى إديستو أرضي دي بدأ كي ما دي سومالي كي ما الله هاي دي كن أرضي أمريكا كي ما الله هاي دي كينيا كل الله تسي راح أقدر أنت عقوضه راح أقدر ما دي حوجا مارتا سبد الوين أو يعني بين عمارتا الوقت إنجليش كي يدين عمارتا كونتي وبرشد مركاني سود مينا محد بريمير حوجا مارتا إنجليش كي حوجا ديفيكالتو يعني لك هذا مكاسوغ البريتش سيستم كا يعني واحد برسوه إيه كرفوات حمزة عبد الحكيم عبد السلام وحو كمدي هاي أرضي ذا كوح برتا دوكسيغا سرية بغولزون هاساة تي حمزة قويس كيسا وحيادين دالك مرايكن كالسند كي لبدا كوني سديد وحينا كم من نقدين سومالي دا ديبو دجين تكيش دالك مرايكن كا حمزة عبد الحكيم ودوكسيغا حو سيير دحكو سوح برتا دالك مرايكن كارهان قبل كاي سومالي دا دكتور من الصوت ايا كشي كي إن منهجك وحبرشه دالك مرايكن كي متك منهجك وحبرشه دالك كيني ودح يفرق وين وكم إذا عرضي دا مرايكن كي نيسن هستن دي رجلين كفلان هل كاردي دا كيني كو وحبرت اي هستان دي رجلين توالدك معالن كي وليبا يوب وليبا برشه دا دين تسلامك او اقف والبو مسلم واجب كوا هل كاردي دا كنول دالك مرايكن كي سن هستنين وحبرشه ديني ما دام دلك مرايكن كمان هجكيس وحبرشو وسن كجرين ديني وحو الشيغة إن أي وحبرشا دا كينيا أي تهي مدع قوادة هدودتو أي سنيالين قلبك عصري قاهي لغو وحبرتو هسيا هاتي هادانا نوحاده ليسا فرصدو أي وحبادان أتكو براندونتو أقون تادي مسكحيكو كردي كرتو مركا جوكت كينيا أما أفريكا ماي عيوة حمزة عبد الحكيم عبد السلام نيروبا كدشتي مريكا وحبرشدي صوبرتي لابد كون يوسيديتكي آذي مريكا حتى محان مريا سنتك لابد كون يوسيالي وطوان لابد يوطوان سنة سو جوغي برامريكا آذي جيري غوبل كم ملسوطا كسو كاري محان صوبرتي فريلي ميدل سكول غوبل كميشا دقنا حتى محان ديكتا شورمويو سكنديري جيسا وح IGXC دكتا British system كيسا وكسو فضودي هاي Kenya system كيسا لبسان يا برواي مكو Kenya system كي هاي أفر سنة وح برشيدي ساك قونيا معلمين تيو إلماها سكول كو حريرك بحيا وح هذا وح برشاد وأذيقي هاي لكن ومن كلش خيني ونكورة ترتمين كادم بيني من صوتا كسو حبرت وح برشاد من صوتا تعالو يتن حد نيرو تعال بالاسم برضه من الصورم قرا وادي دنت هذا إنا رعديد واي قف كادم بيني مجرو قف كادم بصعني مجرو نيروبي وأنا كادم بصعني وأنا وأنا كل حريري وح كفي عنته وح كف عنته مش سنين وين أنا كل دقم يا محمد هيا أرض وحاضر سمسو نيرو وحسي والدين تعلمها وضو كينان وح برشدة مشان كو أدق مشان أتفنا كده يا مشان إنك جامعة بلاوي ربتي دو كل فضنا أنا إنت مشان متقنا كل أدق هنلاها حاجة أرديد جوبت بدنا وح فرصة هستان قلب عسري وح برتان أفريقيا جرهان نيروي دلنا كده سوكر أي واي وح برشدة إنت بدنا أدب أولي دتا بل والدك وح برش حاجة تال أرديد ما هستان هذا تنبأك في عن وأصير هذا هي عمل ضد كميشان وأن حريري مع المين تا كاتب الصعنيان المها يو والدين تا يو وحدهم قال مع المين تو يسال حريرة كده هي مانجمنت كو كل صعبان وأن كاتب الصعنيان مشاس وحبر شديسا واسكف ضد مشان وساس عقبها على كل أنت اسم البرك من الصوت ينيرو حتى وعمل لبض الكرفي عين لبض وحيالك في عين وحيالك الحنين نيروبي بوركي سو وحي سو أنا أجي هاي وحاس ووحن أنا أجي هاي مركك كوا مش الدجان لكن مش أنا حرير يضدك كده حيان ملك سلا أجين سيستم كوا برشة ده إيه بريج سيستم ك لصوت قاوني يافر تسنى واحد دوس سر الله برين لها لبس أنا لقدر دجان مهم فايدة ولي هاي وبقدر دجان جامعة أذو يرى هذه كرتا جامعة أذو ير المهم كي سفحتين كنا أيه لبس أنا كهرين سا كان السيستم كان من قناة أفرسان كده قال لك واحد برشدو ذا دير وحيال سعيد نوبريا سيادة نكون سيد الدريا مركب بريتش السيستم كمريكي كم الوبرتا
mareykanka gooni system leeyihiin oo adduunka oo dhan meelna ka baran. Magacayga waxaa waaye Cabdullaahi Bashiir, waxaan ka imaaday Mareykanka gobolka la yidhaahdo Atlanta, Georgia. Adduunka wax badan intaasoo gobol aaday, intaasoo wadamada soo maray adduunka, halka meel aan dhihi karo waxbarashadeeda aad u fiican tahay oo aad u sareysaa waa meeshan Boqolsoon. waxbarashadana kama hadlo meesha qurux ahaan iyo baashaal, kama hadlo wax kamaada waxbarasho gooni ahaan, waxbarashada laftigeeda oo macalimiintii, ardaydii iyo waalidkii kulli oo isla shaqaynaya cunugiisa wax u barto oo dadka idhan isla shaqaynayaan. Laakiin waddamo kale markaa fiisid oo kale, qof wuxuu leeyahay gool iyo hami gooni uu leeyahay oo qof kasta meel u socdaa. Laakiin meesha markaa imaadid waxaa arkaysaa dadka idhan oo waxbaranayaan, adina dhiigadigelina ku noqonaysana waxbarasa. Cabdullaahi, waxaa ka imaatay Mareykanka, xagga ku soo waxbaray dugsigaaga hoose, bal isbarbardhig waxbarashada Mareykanka taalo iyo midda Kenya taalo. Midda Kenya taalo waxaa ku jeclaaday hadda mashquushin camal macalinkii wuxuu kusoo laabuu ku leeyahay waxaa la sharxaya faham. Laakiin Mareykanka daa joogtay meelaha kale hadaa mashquushin qofna jani xaaji kama leh, hadaa mashquush waaba mashquush. waxbarashada Mareykanka taalo badanaa ardayda inta dadku Mareykanka joogo nolol ahaan waxay ku nool yihiin nolosha Afrika markii la isbarbardhigo way kaga duwan tahay Kenyan. Inta badan waxaa lagu la sheegaa in macalimiinta joogo aysan tayo lahayn waxbarashada ardayda, inta badan la cadaadiyo, la qaraaco. oo cadaadiisa qaraac maaha, waxaa waa muhiimadda cunugii markuu qalad sameeyo qaladkii laga qaban waya, haddii qaladkii laga qaban waya wixii ku soconaa meel oo laga qaban karo dhig cunugii ma joogaa, oo dil iyo wax oo xumaan laga wada maaha, wax asaga loo faa'iideynaya. oo waxaa Mareykan u arkaysa maa la taabanayn cunugii makaa la taaban oo ka daraaya markaas. Systemkani aad dadka dibadda ka imaada inta badan ka faa'iideysaa systemkan Britishka, waxbarashadaani systemka lasoo gaabinayo ma yaala Mareykanka? ma yaalo Mareykanka, waana faa'iido fiican oo markaa lasoo gaabinaya. Hadhow dhaqsa jaamacad aadi kartaa odo yar, jaamacada dhamaystan kartaa odo yar, oo ha jaamacad aadi kartaa oo shaqaysan kartaa. Laakiin taas oosana waqti markaa iskuul ku dishid waa dhib. Bal ka baran iskuulka, maadaama Mareykanka imaata dhaqamadu ay kala duwan yihiin, iskuulkan inta badan uu ku kooban yahay iskuul islaamigiisa ah diiniyan iyo maadiyan, bal isbarbardhig waxbarashada xagga taalo inta badan iyadoo tahay taasi systemka Mareykanka, tani maxaa faa'iida adi kuu soo kordhay markaa inta imaatay? markaa faa'iida kuu soo kordhay markaa inta imaaday diintii wax badan ka fahmay, oo dad muslimiina oo salaadii iskuulka dhexdiisa lagu tukanayo, waxaas kale markaa Mareykanka joogta ma arkaysa, maba helaysid guud ahaan daawadayaal barnaamijka toddobaadkan wuxuu nagaaga imaanayay dugsiga sare ee Boqolsoon ee magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu degto ee Isli. Barnaamijkan waxaan ku eegay in toddobaadkani marxaladaha kala duwanaa iskuulkani uu soo maray. iskuulkan Boqolsoon ayaa ka mid ah dugsiyada ee bahwadaagta Ansaara Sunna ee dalkani Kenya. Boqolsoon sanadkani waxay imtixaanaadka dugsiyada sare u fadhiisan doonto arday tir ahaan gaarayso 94 arday, halka sanadka hore ee 2018 ay u fadhiisteen tiro gaaraya 69. waxaana uu iskuulkan uu ka mid ahaa laba ka mid ardaydii iskuulkan sanad hore waxay kaalimo wanaagsan ka galeen imtixaanaadka qaran ee gaar ahaan dugsiyada sare ee dalkani Kenya, Shaafici iyo Cabdikaafi oo ahaa labada arday ee dugsigani ka baxay sanadkii lasoo dhaafayay. guud ahaan barnaamijka waxaa halkan igala socodsiinaya soo nasaara anigoo ah Maxamed Nuur Suga. farsamadii kaamerada waxay iga caawiyeen Nuux Kudhumo. intaan barnaamijka ku kulmi doono waxaan igaga tegaynaa dhammaan anagoo isku tuban oo CNN Soomaali TV. asalaamualaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I'm gonna make you mine.
Thank you.